tababarkaasoo ka qaybgalayaasha ay ku baranayeen kala dheereynta caruurta iyo daryeelkooda ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya loona qabtay umulisooyin iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ka socday gobollada iyo koonfurta bartamaha Soomaaliya ayaa socday muddo 10 cisha ah waxaana xiritaanka tababarkaasi ka soo qaybgalay wasiirka caafimaadka wasiirka xigeenka caafimaadka saraakiil ka socday hay'adaha UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdiqaadir Weheliye Afrax oo ka socday xafiiska taranka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka oo ka hadlay xiritaanka tababarkaasi loo qabtay umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee ka socday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa yiri kala dheereynta caruurtu waa tirarka ugu waaweyn ee aan ku dhimeyno dhimashada hooyada uur kale marka waxaad ugaataan ahmiyadda uu tababarkan idin leeyahay mar haddii aad tihiin dadka laga sugayo daryeel caafimaad qaasatan xaaladda aan ka walaacsanahay ee ah dhimashada hooyada kala fogeyntan waxay ka mid tahay ama kala dheereynta dhalmada waa qodobkii saddexaad ee la xiriiray wax ka qabashada dhimashada iyo xanuunada la xiriira hooyada dhibaatooyinkeeda si aan kuwa markaa wax uga qabanno waa inaan برنامج كان أسقى أكو قولي سنة أسقى إن شاء الله تعالى دت كلا ربو إني جانك جيستان دت كلا ربو إني قول كذا لي أن أدين كوا مركز تكون نقطان قبل الديني إن أد ولي بحتى أيضا نقول إن كلية كوا كشقي أد أون نقطان مسنجرز أون نقطان كوا وجود بيا فريمة هلا إدين براي أما علمي جا قنت أد كسبتين أصحابتي إدين لشقيني سي جوكت عسبتالا دي يو حرومي عفمات كي أد كتي مادين إن أد وجود بسان أيجنا Dr. Salaad oo ka socday hay'adda UNFPA ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay noqotay waddanka ugu ayaan daran ee hooyo ay ku qaado uur kuna dhasho waana mid ka dhigta ayuu yiri waddanka ugu sareeya heerka geerida hooyada iyo dhallaanka Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo wakiilada ka socday xarumaha caafimaadka ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya gudoonsiisay shahaadooyin markaana tababarkaasi u soo xirtay ayaa sheegtay in labadii saacba ay geeriyooto hooyo Soomaaliyeed oo aan helin daryeelkii ay u baahneyd ee caafimaad tababarkuna uu qayb ka yahay in la helo kaadriin caafimaad oo u istaaga badbaadinta hooyada Soomaaliyeed ee uur kale iyo ubadkeeda runtii awooddeena waad ogtihiin meel ay dhantahay dhibka aan soo marnay 20 iyo dhowrkii sano dagaalka ku jirnay waad ogtihiin in isbitaaladii ay naga burbureen xirfad dadkii xirfadda lahaa ee shaqada qaban lahaa waddanka ay ka wada carareen in yar hadda aan haysano laakiin aan soo kobcayno aan soo badanayno kubcinta aan kubcinayno xirfadlayaasha waxay ka mid tahay waxaan idin baraynaa idinka dadka aad kula noqonaysaan ee waxyaabahan idin ka rabno inaad gobolada aad ka qabataan marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen kuma noqonayo waxyaabihii mar hore la sheegay waxaan rajaynayaa inaad arko idinkoo soo noqday oo tareenino noocyo kale haddana samaynaya dadkii ku noqonaya kula noqonaya hawshii qabanaya waxaan rajaynayaa inaad noo soo sheegtaan meelaha ay wax ka dhiman yihiin oo loo baahan yahay inaan wax ka qabanno idinkaa og waxa looga baahan yahay goboladiina idinkaa og waxyaabaha nooga baahantiina idin qabanno tababarkan loo soo xiray 32 ruux ee isugu jiray umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee kala socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya loona tababarayay kala dheereynta caruurta iyo daryeelkooda ayaa qayb ka ah qorshaha wasaaradda caafimaadka ay ku doonayso in wax looga qabto xaaladaha daryeel la'aanta caafimaadka ee sare u qaaday dhimashada hooyada uur kale Leila Cadcad Simoon Television-ka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho